بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي أشا قدرنت يقيمها مدن ملك سود دنيدة على كجوكتان ملك استي حلك استي دينتاي ومركلي يبرنامشي نتحناها أتكل سعوتين أيرو تي في برنامج كنا ما أنت إنه دوت عن هاي وغيب تلوات برنامج كأنه نقوم قاعد درمي كعذون كبسطها قوين أو آه غيب تيسي لوات غيب تكوبا ده هذا كور هالكان أتكا ده هتين برنامج كأنه ما أنت وحاجة لغة قاعدون دونا بروفيسور حامد أو علي ماشية أو كسوغان دالكا مريكنكا وحانا أينو كهل دونا دور أحرمود أو أباهان فحن كيدا غارهان بلشادة كودغان أوضل إيا نواحي كيدا أو أبادان دائيرتا أيا واحد جرا وحيا وفر أبادان أو مسكح دو دكا قوح أيو أينو أجيال غبان إني كان مغلان أغو إيهان كوغا إيه هرمود كوغا بروفيسور واد مغلسة سوماها سيفي عما كو مغلية professor waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kacdoonka bustaha qoyan barnaamijkan waa barnaamij aanu ku wadno in uu galo aqal kasto iyo meel kasto udub Soomaaliyeed ka taagan yahay oo ay ka jirtaa cadaalad darro in kasto tan iyo burburkii qaranka Soomaaliyeed ay ka dambeeyay bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ah ay la daacala dhacayso ama la kufa kacayso cadaalad darro iyo eex iyo qaraabakiil mar walba lagu la dhaqmo bulshooyinka qaar ayaa waxay noqdeen in ay xoogooda iyo murqooda u adeegsadaan dhaqaalihii siyaasadii iyo cashuurtii bulshada laga soo qaadayay barnaamijkaasi ayaanu maanta ka wareysan doonaa qodobkayga koowaad ee aan kugu soo dhaweynay waxa weeyaan waa maxay dhaxalka burburkii qaranimada Soomaaliyeed iyo doogii la qaaday burburkii Soomaaliyeed wixii ka dambeeyay gobolada Soomaaliya in badan waxa ka hana qaaday nidaamyo markaasi ku dhisan qaabo fara badan oo aynu dib ka sheegi doono waa maxay marka qaybta kaga soo beegantay arrintani ama dhaxalkii burburka iyo doowga la qaaday gobolka Awdal adoo ku soo dhawaanaya mudane Faisal horta aad baad mahadsan tahay barnaamijka aad igu marti qaaday ee dadweynuhu wada dhageysanayaan marka kulayda wacyigelintuna aad sameynaysaana waana haboon tahay oo dadku waxa weeyaan kulayda isku khibrad maaha qofka maanta dhashay ilaa maanta qofka boqol jirka qof walba khibraddu in bay u taagan tahay qof walina xaqiiqada jirta ee adduunka ka jirta qayb buu ka ogyahay oo qofnima wada oga xaqiiqda laysa marka la isku wada geeyo waxaas oo dhan ayay dee runtu ka soo baxdaa marka haddii aan u kulay waxyaalihii aan u soo joogay iyo waxyaalihii intii noloshayda ahayd in burburkii Soomaaliyeed 1991kii Soomaalo dhan buu wada saameeyey Soomaalo dhan baa ku wada burburtay khaasanna gobollo qaar ayuu aad u sii saameeyey gobollada uu sida xun u sii saameeyey ee dee run ahaantii ku baaba'ay waxaa ka mid ah gobolka Awdal sababta iyadu ugu daran tahay waxay gobolka Awdal siin jabhad xoog leh oo markaa jirtay oo reer Awdal ay lahaayeen ma jirto wixiina markaa uu ku dul dhacay iyadoo markaa la adeegsanayo muxuu ahaa ciidamadii Mingisto ee Xeyla Maryan iyo iyadoo la adeegsanayo muxuu ahaa jabhadii SN oo dayna weerar ku soo qaaday iyo dowladdii Soomaaliyeed markaa jirtay oo iyadna markaa dee ay qabsadeen wadankii dee ay jabhada qabsadeen jabhadahaasina ay gruubadii DSM iyaguna la jireen kale waxaa kaleto jirtay waaga dowladda Jabuuti Xasan Guuleed si toosa ayay ugu jirtay dagaalka yani waxaa la leeyahay qabiil Gedabuurse iyo Ciise Isleyna waxaas diwaas ka hadal ee dowladda Jabuuti waaga toos magaydna ugu jirtay marka waxa weeye dowladdii Jabuuti muxuu ahaa ciidamadii SNM ta muxuu ahaa ciidamadii Mingisto Xeyla Maryan dowladdii Soomaaliyeed oo iyadna tiri in ciidamada Soomaalida meel walba ay isku dhiibaan SNMT iyo USC-da dhibaatadaasaa ku dhacday dadka Awdal oo gobol kale oo Soomaaliyeed ku dhicin oo waa intaas oo quwadood iyo mar qura kuwa dul dhacday oo dadkii markaa meel iyo meel u waafsan ay waayeen garbahana ka duubtay dhibaatana keentay ba dadkii inay waxba dee markaa qaban waayaan oo ay noqdaan dad cidla laga helay oo qarankoodiina burburay dowladdii marka dee xamarka abuur lahaydna ay dajabada abuurmeen arunu hiilin karayn amaba kaba hiilinaysa oo laba socotaba muxuu ahaa dadkii markaa dadkan ay saahiyeen marka dadka dee Awdal dhibta xoog gale ee ummadda Soomaaliyeed ayna u ogeyn ayaa soo qabsatay ta kale waxa weeye dadkan Awdal ilaa qarniyaal qarniyaal in lasoo tiriyo ilaa qarnigii 18-aad ilaa qarnigii 20-aad ilaa qarnigii 40-aad mar walba waxay ahaan jirtay meel had iyo gooraale ay ruguf weyn ka dhaxayso iyaga iyo dadkii loo oran jiray Abasiiniya hadii Awdal iyo Abasiiniya ruguf weyn baa ka jiray marka dadkani way ogaayeen in muxuu ahaa waxyaalaha fara badan ee ku dhacaya ina kamana iman kara hadii ay mar ciidamada Mingisto soo galay ay qabsan karaan sida quruumi korba u qabsan dabeytana muddo dhaadheer ay ku qaatay inay isku difaacaan taasa marka dadka j
jecelaysiinaysay oo u nuglaynaysay mar walba inay qaranka soomaaliyeed jeclaadaan oo jeclaadaan soomaalinimada jeclaadaan wadajirka jeclaadaan way taariikhaha hore ee jiray ayay dib ogaayeen waxa ku dhici kara nin la yidhaahdo muxuu ahaa Jared Hared oo Maraykana ayaa buu qoray beryo hore oo la yidhaahdo bulshooyinku sida ku baaba'aan marka bulshooyinku sida ku baaba'aan isagoo afar buu kala dhigay uu leeyahay marka bulshadu waxa dhici karta in muxuu ahaa aynu ogeyn badi waxa soo socda dhici kara laakiin dadka reer awdal maadaama khibradda dheer ay lahaayeen way arkayeen haddii ay muxuu ahaa soo raacaan ciidamadii marka mingisto ama u fiiriyaan ama xagga tagaan in ay ku dhici doonto wadanko dhan burburi doono waayo khibrad hore bay lahaayeen waayo waxyaalaha bulshooyinka burburiya waxa ka mid a dadku haddayna khibrad hore lahayn soomaalida badankoodana khibraddaasi in badan way ka wada maqnayd in dadka awdallaysi way ogaayeen maadaama ay ku beegnayd meeshii ugu xadaaradda weyneed ee sayla ahayd taasaa markaa hadda garba duubtay khibradaha hore ee soomaali jacaylkaasay dadkii ku burbureen dadkan kale ahayn dee waxba ogeynna markaa dee indhihay wax walba ka rideen saasuna waddankii dee ku burburay marka dee arrimahaasoo midan baa dee dadkii awdal qabsaday waxa weyn ilaa maantana way ku jiraan dhibtii kasoo qabsatay kulley su-aalaha kalena waad iweydiiyey mudane haddaan mar kale isla su-aasha kuwad wax kaa weydiiyo kolkii la kala gurtay ee qarankii soomaaliyeed burburay nin waliba aqalkii iyo deegaankiisa uu dib ugu noqday awdal iyaga oona weli waqti u helin dagaal ayaa qabsaday dagaalkaasoo u badnaa kuwii jamhadda s n m ay garabsanayeen maamulkii dergiga mingiste oo dad badan si arxandarra ugu laayay gaar ahaan magaalooyinka dila iyo borama waxaa dhacday in haddana ay iyagoon ux oran bulshadii halkaa ku dhaqnayd oo dhiigooga iyo lafahooga ay dibadda yaallaan haddana inay isku dayaan inay dib u yagleelaan nabaddii geeska africa oo iyaga ay noqdaan ama hormuud ka noqdaan inay unkaan wax loogu yeedho nabadda ka unkantay geeska africa gaar ahaan gobollada waqooyi nabaddaasi dad badan waxay ku yacni eegaan ama ay ku tilmaamaan marka ay saarayaan miisaanka inay ahayd nabadda maanta lagu faanayo oo nidaamka soomaalilan nabadda uu ku faano maanta oo horumarka iyo daaraha iyo adduunyada uu ku dhistay inay ahayd adigu ma qabtaa fikraddaasi reer awdal iyaga oo dhiibanayaal ah haddana inay u guntadeen inay geeska africa iyo soomaali iyo gobollada waqooyiba ay ku gabraartaan wixii ka dhacaya adigu aragtidaa ma qabtaa aragtidaasina waa unu qabaa sina uma qabo kulley nabaddu way fiican tahay oo nabadda wax ka wanaagsani ma jiro laakiinse waxaa waad ogaataa in dadka reer awdal odayaasha reer awdal 19 29 odayadii markaa jiray odayaal badan baan la soo hadli jirnay dibadaha kala soo hadli jirnay mar walna dee waxaa jira wadciga way nooga sheekayn jireen marka laakiinse waxaa jira marka meel la qabsado ee la qabsado had iyo jeeraale muxuu ahaa qofkaa qabsaday waa qof ujeedooyin le isagoo ujeedooyin gaar oo dee soo dhistay oo dadku imika waxaynu ogeyn in muxuu ahaa 1980s s n m ta ku shirtay magaalada burco ayna ku go-aansadeen muxuu ahaa inay waddanka ka go-aan waa 1980s taa waxaa qoray allahu naxariistay ibraahim migaag samantar baa qoray oo bayaamiyey in waktigaa ay goosteen in ay s n m ka goodo waddanka soomaaliyeed marka intaa dee ilaa iyo muddadaasna de qorshe lasoo waday bay ahayd mingistena loo ogaa in soomaali la kala qaybiyo oo dee waddanka waqooyiga laga jaro marka dadkan awdal markii dee la qabsaday culayskaasoo dhanna ku dhacay waa laba qof oo garamayay noqdeen muxuu ahaa odayaal raba nabad oo dee haa gobolkii awdal ka soo jeeda ohoo nabad daacadna ka ahaa inay nabad waddanku ahaa iyo dad markaa raba ujeedooyin fogfog leh oo laise nabadda iyagu wax kale uga dambeeyaan oole muxuu ahaa inay yani dowlad ay noqdaan ka gaara waddanka aynu dee harun u soo wixiyeen qorshahooduna uu ahaa marka laba waxaa garamay muxuu ahaa suldaano dadkii kale ee markaa dee siyaasi waaweyn ahaan lahaa qof dee odhan kara marka maadaama dadkii dee quwadahaasoo dhan la dul dhigay yani wixii dharta sheegi karay oo odhan kara wixii dadku rabeen sheegi karay dee waktigaa ma ay jirin marka maxaa la sameeyey waxaa la sameeyey dadkii odayadii in laga faa'iidayso muxuu ahaa muxuu ahaa wanaagoodii oo si qaladana loo isticmaalo odayadani nabad bay rabeen dadku inay ku wada noolaadaan nabaddaa lagu wada nool yahayna odayadii baryaha joogay oo odayaal waaweyn aha oo dhaqanka soomaalida yaqaanay oo wax xeerinaya oo wax isku falaaya ayaa dhaliyey
ليس نبضي سخالة يستعمل الجروب دي اس ان ام انه موقته هو استعمالي ان يكون دنو هو دقار وغا فايديسان تدكي اي كسيح وغيسان تدكي انتو غوكا لغا ديگا دبيتنا اي كون نقضان حبيات تدكي ونقضان مركان نبضو لبقى لنبضوات ونبضا اس ان افرتي اي نبضي اضياش وفرتي اضياش ونقا نها والسياسين هاي ويرونتي هدي مركوا تدكو اي نجري لهين ان لبابين لهين دلاء ان لبابين لهين بورم وطبك لسعر الحندرها اللون لهين لهين هدي اي نجري لهين قوة ده هدتك كو حيرسان ورداني هدي مركا يجري لهين وحرير أوضل أو حرق أو تاغن وسياسون تو ديلي أو ديادو أو ديلي ومركا لقهر ما هي قروب كالي سيدا ويكدوانان لهي لايسو حاس قوب بيري تطيو دي حوق لغو نغونيي أو دي قوة كالنا لو سوا ديك سيدي إيا إيكو أو دياشا ونا قودة يخرق دود إن معتقن كي صوماليات إيه لاحين لغا فايدي سينو سيقال الله سيقال وحن كابس وقاضي أي سامبرو إيو دي عداود ولسا أو تاغن تاهي أيا باش يساقو سكد دلين قولة دا بريغا إن مركي أي ستلين وديضا أنك عايشة كنا يه مركا جوجي قبل كاودل ويقول مدين يكو ولي بوق إني هدول دوا توجد دون ثم ويقدم يكون دقن كهيرين عيا وحس قلت جين مقالة دا بربرة وحس جين مقالة دا الشيخ وحلقوا بالله إن باش ساق إس لين إس جلي بدو ده لو هو شيء مقالة دا بورا ما كون يسقال بقول يلا بي يسقال عشان كي بيشي ديسمبر أفرتي لو هو شيء سيء يا قالوا قاري وايدات كاني وحوف كريم ولي دقن كي صومارة دفتي بحية oo deegaanka Soomaaliya dinu isku daatay ma ay rabin inkastoo hadana ay sayeen dadkaas in guankii marka lagu ballamay December 9kii waxa dhacday in UNISOM oo jumcada quruuma ka dhaxaysay waaga de Budrus Qaali oo General Secretary General ka aha oo rabay Soomaalo dhan in la dejiyo ciidamadii UNISOM ba soo gashay Muqdisho oo ciidamo aad u fara badan aha oo markii dambe ilaa 4-4 gaari kun gaaritay iyo soo galay magaalada Muqdisho. Markii ay soo galeen magaalada Muqdisho group badii tii markaa Hargeysa ugu madaxda ay siyaasintoodii waxay fahmeen in ciidankani aw Soomaalo dhan meel kasta la geyn karo. Markii ay fahmeen in Soomaali ciidanka meel kasta la geyn karo dadkii markaa awood lahaa ee guliba siiba galay bursiga ahaa waxay ku yiraahdeen shirkii aan ku ballanay bisha December 9kii la 1992ka dib noogu dhiga ilaa February dib noogu dhiga in marka ay ku jeedadood marka ay tahay in ay yaki dhaxood isoo tashadaan way arrimo ka xog weyn ba yimiday oo wadankii oo dhan laga yaabo in la dejiyo in dadkii marka odiyadii iyagoo inda wax way ka aqbaleen waxa la yidhi dibeetreen tii soo tashadeen waxa ku soo tashadeen in ay adduunka ruwaad u dhigaan oo dibeetreen lix bilood dadka madadaaliyaan in dibeetina hadhow ay u sheegaan adduunka face kale waayo waxa ka baqayeen in haddii loogu yimaado iyaga oo islayn ayaa uli qor isku haysta in ciidan markiiba la keeno awda la keeno meel kastaba la keeno Hargeysa la keeno Burcad la keeno iyo ka baqayeen marka waxay sameeyeen boorama lagu soo noqday awaalkii February meelaha 1993kii iyadoo markaa la rabo muxuu ahaa iskuulkii Sheikh Cali Jowhar la leeyahay markaa dadka lagu nabadaynaya balse ujeedada ka dambaysa ahayd in lagaga hortago ciidamadii UNISOM ee markaa wadanka Soomaaliya nabadaynayay in dadka shirkii markii la bilaabay iyagu way soo tashadeen tiraf xoogan way ku yimaadeen laakiin nasiib wanaag waxa quray dadka reer awdal ay ku fakadeen maalinta ay imanayeen mudaharaadda magaalada laga dhigay dadkii wax garadkii dadkii yimiday ee cadaanka ahaa ama ajaanibka ahaa waraaqay u qaybiyeen oo ay u dhiibeen wax socdana waa u sheegeen xataa waxa dhacday wufuudii imanaysay marka dad mudaharaadka looga qariyo in airportka laga wareejiyay xaggii faaraxyood oo ka dambeysay Sheikh Cali Jowhar baa laga keenay dadkii in muxuu ahaa ajaanibka ahaa balse markii dambe dadku waxay ku guuleysteen dadkii inay arkaan waraaqihii u dhiibaan marka aad u khaynimooyinka noocaasa iyo meeshii ka wada socday markii dambena shirkii markii la waday UN-ta kulbo waxa lagu laashir baan wadanaa shir baan wadanaa intaas oo dhan waxa laga baqayay si loo horjeeyo waxa in UN timaado iyagaan lagu horjoogsanayo oo lagu joojinayo aakhirkii dambena waxay yiraahdeen wax soo saareen ay leeyihiin waa la heshiiyey oo dadka oo dhan baa beeruhu dhabada u bixiyeen waa shirkii nabadaynta taan kugu daray kale waxa weeye in muxuu ahaa shirkaasi shir muxuu ahaa de sida ku yimiday buu ahaa oo dee ka dambayso xeelado kale ka dambeeyaan in wadanka Soomaaliya oo dhan nabadi ka dhacdan lagaga hortagayay buu ahaa marka dadkani waa labo waa kala maan waxa weeye waa dad nabad raba oo dhab raba iyo dad xeelado kale raba oo raba inay muxuu ahaa Soomaali ka go'aan dadka kale dhaafi ku haystaan in mid kale oo ugu daray waxa weeye waxyaalaha ugu weyn ee demokta SNM-ta guriga ka soo riday inkastoo di kulli fiican tahay inaan taana marka ka hadlo laga soo tabaran joojiyo siyaasi waal kale iyo weyn waxaan doonayaa professor xamud oo cali maasheena wax ka weydiiyo isla shirkaasi ayaan dul taaganahay waxaa jirta su'aalo da'yarta inta badan maskaxdooda ka guuxaysa oo weli legan oo weli aan jawaab loo helin
waxaa jirta shirkaasi loogu yeeray shirka ayaa ka tashiga gobollada waqooyi ee lagu qabtay magaalada Boorama iskuulka Sheikh Cali Jowhar. Waxaa la sheegaa in uu ahaa shir saamiley ay isugu timid oo wax lagu qaybsaday. Dadku waxay isweydiinayaan oo su'aal ah haddii wax la qaybsaday oo meeshaasi ahayd meel saami lagu kala goostay, wixii la wada qaybsaday maxay ahayd, aawa sharcigii lagu heshiiyey yaa markhaati u joogay. Arrimahaasi baa la isweydiinayaa oo ah arrinta halkaa ka soo qaldantay ee tan iyo maanta taagan ee ah saami waa maqan. Adigu ma aaminsantahay in halkaa dowlad lagu dhisay oo lagu heshiiyey oo saami lagu kala qaatay oo shuruuc iyo nidaamyo iyo saxiixyo la kala qortay? Ma aaminsantahay taa adigu? Anugu ma aaminsani, marka ugu horreysa ma aaminsani, waayo anugu waxa weyaan waxaan isnuku yimid oo dhammaan la socdaa 2019-kii wuxuu dhacay baan u taagnaa oo yani aan ogahay baan kuleehay, yani maan joogin meesha lagasa, waxa weye waan ogahay wixii dhacay oo dhan, waayo maalin kasta waan la socday. 2019-kii wixii jiray baan la socday. Waxa weeyaan waxaan quwado wada heshiin karaba ama wadaashar wada gali karaba ma ahayn, waxa dad la haysto iyo dad la haysta. Dad markaa la haystaa de wixii loo yeeriyo ama waxa la yidhaha moogtay wixii dee qabsi la qabsay termiski wax laga seexanayo uun aynaan kana hadi karin ba aynaan wixii dee qofka una oran karin ba waxaananu maa seexin waxaan anugu muxuu ahaa qeyb kamaan ahayn waa wax markaa dadkii dee qasab ku ah oo moogta aynaan go-aan kale ahayn waayo waxa weyn markaa dee adugu awood aad leedahay markaa ee aad leedahay muxuu ahaa ama garab kale aad haysato ama aad haysato ama awood leedahay iyaad heshiis geli kartaa mase qof dee la haystaa heshiis mababa gali karaba markaa furaba marka kalena waxa weeyaan kelmadahan markaa dee saami iyo kelmadahan muxuu ahaa waqooyi baa go-ay iyo waxaan o dhani waa wax dadka afka loogu fidaay kale waxaan kaaga hadlayaa oon kaaga waxaynayaa waxaa jirta waxaa jira wax la yidhaahdo muxuu ahaa waxa la yidhahdo mice oo dadkan basaasiinti waxaasa isticmaala waxa weeye qofka basaaska marku qof kale qorayo waxa weyan waxa la yidhahdo yani waxay yidhahdeen bogtana ku qoraan waxay isticmaalaan lacag money bay isticmaalaan waxay isticmaalaan muxuu ahaa ideology qofka wax la rumaysan bay isticmaalaan waxay sameynaan qofku waxa ay fara ka hayaan bay isticmaalaan qofka ammaan beenbeena oo egogiisii kor u qaadayso waxa ammaan beena la isticmaalaa marka marmar waxaa jira intaasoo dhan baa dadka uga faa'iidaystaan dee markaa wade candhaa kastaba loo erii karo marka waxa weeye marka dadka lagu leeyahay nabadda ay ninkaa keenay macnihi waxa weeyaan dadkii waxaa laga dhigayaa dad caamiyoho nabadda iyagu keenay oo moogta iyagu nabadda ka dambeeyey laakiinse waxa weye nabaddan ay keenaan iyo nabadda dadkan rabaan de way kala duwan tahay laba nabadoodoo kala duwan bay ahayd marka laakiinse dadka dee maangaabka marka dee laleeyahay ammaan looga dhigaya oo laleeyahay qofkii dee ahaa qaarna marka dee lacag baa lagu isticmaalaya oo moogta aduu calaa kulli xaal marka laleeyahay madaxweynaad meesha kasoo noqoteen dewa beenadeer waxa weeyaan qof yani nasiib daradiisa iyo guul daradiisa iyo darxumadiisa madaxweynaha adduunka ka noqday ma jiro dadkan madaxii waxaan dhawaaska meeshii dad ay ku qabsatay un dantu ay ku qabsatay iyaguna si qalada u isticmaalaya madaxweyne ku xigeen baa tii wasiiraa tii waxaan o dhan waa iska hadal sheekadu waxa weeyaan dadkani ilaa 2019-kii xormaaha waa hagaag haddaan taa kasii gudubno su-aalo kale ayaa jira oo iyadoo lafteeda ay bulshada aad ugu jeel qabto professor xamed oo cali maasheeye maadaama aad dad iyo dalyaqaan tahay wax badanna aad la socoto waxaa jiro kan tan iyo shirkaa wixii ka dambeeyey shakhsiyaad reer awdal ah oo mansabyo kala guduwan kasoo qabtay somalilan shakhsiyaadkaasoo mar walba ka sameeyo kala irdheyn iyo kala erin iyo inay tuhun kala dhex dhigaan bulshada reer awdal kuwaasoo adeegsanaya marna farihi dufallaha waxduuga marna adeegsanaya nidaamka dhardhaarada la yidhaahdo ee kala sifeynta iyo kala hufidda bulshada shakhsiyaadka noocaas ah ee arrimahaasi ku caanamaalay in badan tan iyo maalinta oo maanta 30 ku dhow sideed u aragtaa iyaga sideedse usii jiri karaan ama usii hinfaari karayaan xilligan wixii ka dambeeya? Horta mid ugu waxyaalaha marka meel la qabsado bini aadanka adduunka oo dhan kulley dad waxaa la shaqeeya lama waayo oo qof moogta qof bulshada nooc kastaa ku jira masalan waxaan kaaga soo qaadayaa dalka faransiiska dagaalkii dunida ee labaad wuxuu ahaa quwadihii ugu waa xooga weynaa adduunka ee moogta weliba mustacmaraadka aad u fara badan lahaa marka de ingiriiska oo kaliya labadoodaasa de adduunka markaa quwadihii waaweynee u xooga weyn ahaa dowladdii faransiiska ee quwadda lahayd ayuu jarmanka ku qabsaday dagaalkii dunida ee labaad markii uu qabsaday jenaaraladii ugu waaweynaa dalka faransiiska waxaa la dhihi jiray jira nin la yidhahda marshal loran jiray muxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa bete general bete
جنرال بتابا لون جري نيكي وحي هيلزر بو تاغي وحي ابوري واحد بيجي جفرمان لايراه هو يو ابوري ان هيلزر بو راعي ونيكي دنا مارشال كا هاي اتش اي احد نو احدى دغال كي دنيده كوباد بلدها هو وين لسيي ايا تاغيري ان هيلر تاغيري وايه marka wax weyn bulsho kasta marka la qabsado qof noocaan soo kala laga markii dambe waxa lagu xukumay markii dambe la xoreeyay France waxa lagu xukumay dil markii dambe General De Gaulle baa ugu bedelay muxuu ahaa ugu bedelay xabsi daayn isagoo meelaha 96 jir uu dhintay waye dad noocaas marka meel waliba adduunka uu jiraa waye marka dadka noocaas ahi waxay noqon karaan qaar lacag lagu iibsaday qaar waxa ammaan been lagu iibsaday qaar waxyaalo kale jirta qaar iyada inta laysa mabdaahana misana dhowr qof baa loodhan karaa waxa ay kuna la leeyahay mujaahid baa tahay been loo sheegay aan ka dhexgalo professor aan ka dhexgalo dadku waa la qaldi karayaa maalin laba marna waa la qaldi karaa laakiin ku dhawaa 30 bulsho 2 milyan oo awdal ku nool in la qaldo oo shakhsiyaad kooban mansab inta la siiyo ummadooda ku dhex jiro ama basaasa ama isku dila sidee ku dhacday in arrintaasi ay sii socoto dadka intaa tirada leeg oo aqoonyahan leh oo indhergarad leh oo haween leh oo dhalinyaro leh in sanad walba la qaldo oo been loo sheego oo madax salaax lagu wado oo loo ballanqaado wasiir oo loo ballanqaado madaxweyne ku-xigeen oo loo ballanqaado mansab sidee ku sii jiri karayaan iyagoo dadkani ilbaxnimo iyo arrimo fara badan oo hore oo ismaamulo ay lahaayeen sidee isu qabanaysaa bal arrintaa isqabadsii adigoo mahadsan okay waxaan isku qabadsiinayaa waxa weeye waan isqabadsiin karaa waxa weeyaan in dadka marka meel la qabsado bulshada dee la qabsaday in dadka dadkii wax weeye bulsho weyntii baa dhulkii jooga dadkaa joogay de nolol bay u baahan yihiin waye waxay u baahan yihiin waxa wax walloofo bini aadan awda rabay u baahan yihiin qofkii bini aadankii dee waa la qabsaday uun ma odhanayo oo dee gaajo iskuma dilaayo oo xitaa wax dalkii jirtay muxuu ahaa waddanka markii dawsiyad raba waddanka haystay soomaalida badankoodu ma ogolayn laakiin haddana way ku hoos noolaayeen waddanno fara badan oo dee dad dictatory haystaan ama dee jabhada qabsadaan dadkii weliba way ku hoos nool yihiin nidaamkii jirka jirayna dad badan waxa jira dee aan aaminsanaynba oo haddana nidaamyada ka qayb gala waayo wax weyn qofkii dee nolol quutul noloshiisii baa ku xidhan quutul yani nolol maalmeedkiisii baa qofkii kaga xidhan qofkii xitaa markaa isagoo wixii neceb ayuu xitaa majoritiga dadku ay wixii democtestaad raacis oo dee wixii iskala jaan qaadayaan iyagoo wixii rabi kale waxaan kalan example kuusoo qaadayaa dadka reer awdal inaad ogeyd mooyaan markii shirkii carta la qabtay waan tegay 3 bilood baan joogay in salaadiinta awdal oo dhan siday u dhan yihiin dhowr iyo adoo ilaa 3 gaadhaya oo waxay joogeen shirkii carta ilaa 6 biloodna way joogeen qaarkood 4 bilood bay joogeen gidigoodna waxay diidanayeen in waddanka soomaaliya la kala gooyo waxaan lahaayeen gidigood siday u dhan yihiin waddankan ka mid nahay waxaa laga celinayay garoonka diyaaradda ee boorama inay kasoo dhoofaan markaa qaarkood intay hargeysa tagaan ba iyagoo isqarinaya hargeysa kasoo dhoofayeen qaar diri dhabay tagayeen oo kasoo dhoofayeen markaa dadka awdal dee isma dhiibin oo dee ilaa intaa ay wax jireen in dadku way socdeen oo waagaa dee 2000 waana ayaa kuli 30 oo dhan jabuuti ay joogeen gidisay u dhan yihiin oo dhan majoritigooda ay joogeen intii ka dambaysana dadku dee dadaal uun bay wadeen oo meel walba ay ka wadeen dibadda ay ka wadeen gudaha ay ka wadeen oo xitaa dibadda waadibi joogaa dadku awdal isee anu wada kacnay gidigee baanu wada kacnay kulligeenba iminkadan waadigu oo dee kumayaal goor bay dadku isku dayeen waxaan iska ridaan isku dayeen ee kulleyba haddana dee kulley waa wax socdo oo dee kulley dadku intaasoo dhan isma ay dhiibin in dadkan marka farakutiriska ee dee waxaan aaminsanaa ama waxaan u shaqay wayiriyi dadka majoritigoodu waa dad nolol maalmeedkoodii ridanaya iska nool dee dhulkoodiina ku nool dhibaatana ay haysato aan lalana yaabi karin oo dee loodhan karin maxay sidaa u samaynayaan ama dee aan loodhan karin maxay sidaa u samaynayaan waa hagaag waxaynu kusoo saqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena aan noogu magac darnay kacdoonka bustaha qoyan qaybtiisa labaad martina maantuu noogu ahaa professor xamuud oo cali maasheeye oo dalka maraykanka joogo professore soddonku ku dhawaad kadib iminka waxaad moodaa arrin kacdoon ah ayaa ka jirta gobolka awdal iyo nawaaxiga arrimahaasoo oo ah kuwo isbiirsaday oo ku salaysan dhibaatooyin iyo ducooyin iyo mashaariic la xareer marsaday iyo dhaqaale aruursi iyo dadkanoo loo diiday yacni wadeeca iyo wid kacdoonkani iminka waxa uu soo dedejiyey waxyaabo badan oo isku huursanaa iminka maantadan aan kula hadlayo madaxdii ugu sarreysay maamulka soomaaliland kuwa ka mid ah oo kasoo jeeda gobolka awdal ayaa labadan beriba magaalada boorama joogay iyagoo oo
si sare sare iyo hoosba ula hadlayo bulshada laakiin dadka ay la hadlayeen ay tahay dad ay iyagu soo xusheen oo ah dad Soomaaliland mishaar ka qaato oo ah odayaal kooban oo cayiman maxaa u diiday madaxdaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland leh oo ku-xigeenka golaha wakiilada leh iyo wasiiro maxaa u diiday arrimaha bulshada inay dhalinyarada la hadlaan oo ay haweenka la hadlaan oo haldoorka iyo aqoon-yahanka awda la hadlaan ilaa dadka guuxaya odayaasha lacagta la siiyey maahe waa bulshada kale maxaa u diiday inay dadkaasi la hadlaan oy runta u sheegaan gar iyo gardaraba horta waxa weeyaan qofka dad la hadlayay markuu isagu yahay inuu qaldan yahay isagu yahay waxyaala badan buu ka maagaya qofku waxa weeyaan bulsho weyn dan de qofku ma hor iman karo isagoo og inuu qaldan yahay waayo waxa ku bulshada waa mooy ku fuuri ama meesha ka yari waaye marka muxuu rabaa in muxuu afar odaynto qol lala galo video camera iyo video laga duubo dibetna internetyada lagu rido markaa la moodo dadku day inay waxay raalli ka yihiin sababta ugu weyne de tawdideena sababtaa weye ta kale aan kugu daraya waxa weeye dadka dhalinyarta iyo dadka muxuu ahaa iyo mugtay dumarku waa dee waa laf dhabarkii bulshada dhibtoo dhanna iyagay ku dhacdaa waayo bulshada dumarka aada ugu shaqeeya marka iyagu maadaama ay dhibtii ku dhacayso way og yihiin runta jirta dhalinyartuna way og tahay runta jirta waayo waxay og yihiin mustaqbalkoodii oo mugdi la geliyey oo la baabiinayo iyay arkayaan marka qofkan marka horeba imanayay isagoo marka qof dee waxa weeyaan og wuxuu samaynayo inuu qaldan yahay marka ma hortegi karo muxuu ahaa bulsho weyn aan waxaan diidan ma hortegi karo ta kalaan kugu daraya waxa weeye bulshada reer awdar muxuu ahaa dhalinyarta leh dumar leh cid walba leh mustaqbalkoodu de wuxuu ku xidhan yahay gobolkoodano dee xora oo soomaali dhan la xaajoonayo cid walna nabad kula nool laakiinse de gobolkooda uu xor yahay oo ina maamushaan taa weeye ta ilaah iyo muxuu ahaa yani taariikho dadku ay loobeen baa jira waxa weye 1960-kii gobolka awdar oo markaa loodhan jiray boorama saylac district dowladdii soomaaliyeed ee aadan cabdulla cusmaan ee timitay hargeysa hoos keentay gobolka awdal ee saylac district loodhan jiray hargeysa hoos keentay ilaa iyo 1980-kii hargeysa ku hoos jiray marka dadkii maxaa kasoo gaaray dariiqlaan baa kasoo gaadhay wuxuu walloo hool kaabayaashii nolosha oo dhan baa lagayani laga horjoogsaday waayo waxa weeyaan isma maamulaan odayadii markaa joogay oo waayeelka ahaa inaan u xasuusto oo dhan 70-tanadii ama 80-tanadii oo dhan markastoo ay xamar joogay imaadaan waxay ku dacwoyi jireen in gobolkoodii 1960-gii ama 1960-kii soomaali ka baabiisay ay u soo celiyaan gobolkoodii loo soo celiyo ayay mar walba dowladdii soomaaliyeed la hor iman jireen nasiib wanaag 1960-kii gobolkii awdal dib baa loo soo celiyey oo la abuuray markii dib loo soo abuuray gobolkii soolna dib loo soo abuuray ayaa markaa kacdoonkii SNT xoogaystay way mar walba de iyagu waxay ku taamiyeen gobolkan sool iyo sanaag iyo awdal iyo inay hadii ka horaale cagahooda ku hoos jiro iyadoo markaa weliba ay timiday shirkadii Chevron iyo Conoco oo iyaguna basrule ka baadhayo goboladan sool iyo iyo awdal taasina markaa ay isku danoqdeen ciidankii muxuu ahaa dowladdii Mengistu Haile Mariam oo riyadna markaa rabtay Soomaaliya inay khayraad helin si aanu u xoogaysanin ama hadhow moogtaa deesaga aanu u challenge gareyn gruubadii markaa hargeysana joogna dadtoodii waxay noqotay in muxuu ahaa ay hor joogsadaan in gobol awda la yidhaahda abuurmo gobol sool la yidhaahdina taaba qaado oo mustaqbalka haddii ay hana qaadaan batroolladan ay helaan gobollo noqon kara aad iyo aada awood u leh marka waxa ugu horreysaba SNM-ta ajendahooda ugu waaweynaa ee dee waxa markaa dib imkaan u eegaan u fikiro wuxuu ahaa marka ugu horreysa inay gobolka awdal awna noqonin gobol soomaali ka tirsan oo ismaamula gobolkaa sool awna noqonin gobol soomaali ka tirsan oo ismaamula waayo haddii kale iyagu kama fikirayaan muxuu ahaa soomaali way wada taanjiri oo cirkay wada mari laakiinse waxa weyaan dadkan iyaka maamulayo oo dad aada u aragti gaaban ahaa oonan mugta adduunkana fahamsanayn way waxayna fahamsanayn in maanta haddii aan idhaahdo adduunka soomaali laygu idhaahdo khasaaraha ku dhacay xisaab dibdariba markiiba ku xisaabi kartaa yani dad ahaan iyo muxuu ahaa iyad iyo muxuu ahaa lacag ahaanba waayo waxa weeyaan waxaad eegi uun waddankan singapore la yidhahay taiwan iyo muxuu south korea kula mid bay ahayd way kaga khaaray khayraad liiteen maantana intaas oo triliyan ayuu dhaqaalahoodu dhaafay oo cirka u galay intaas oo triliyan oo ilayihiin baa adiga kaa khasaaray waa intaasaad yeelan lahayd intii aad lahaydna waad iska dunisay marka waxaan kuu leeyahay
كان هو اسنت هو جاني ضد كود انا قلنا حيا معها ان ضد كي كلنا قلنا حيا معها ضد فهم سن ان هو ادون هلكو مراي حق السعوديه يا سيد هاي ان ادون سكواد بيراي ان ادون او رب ان ودا ولا لوبي يا معها واخ كجرتا افكار هو حدنايسيا او ام هو هاي كفكر يعني انه يهدوا انت خيرات كقاطه اي بقورتو يو نقدان او مغا قبيل كودا باسبورو بس هو دفسان او عرفتي غابنا ضد كودي وناغسنا او دنا واي ضد تسكم دي هو حلبود عايو او ضد فيعم با كجرو وبلشدو بغنت هاي لازم مركب بلشد اخلاق اللي جا خربو ضدكي واحد نقضان هو حاضر هو سيدي هو كراود منتاليتي كراود يعني اسكا انه هو راعو هو وقت هاي يكون كان اسكا راعي ليس ما انت واحد كسو بحي ضدك احد هاي ساق لفتي ضد بغن وسياسينا او فهم سن وحنا يكون دعان ضد بغن او حتى انترادي كهرلا او فهم سن ضدك سيدي اللوقة ضدي وضدك اذا عليها كو عديه لا جلال وهجاك ان وهجاك ان قبل قبل دي برنامج كنا ايه نون شوقنا ان بروفيسور حامد او علي ماشي ان واحد ترتا ان قبل قبل دي ما دام قضب كي ودن بيو يحي ان ارما بدن او سادال يو ارما سادال او بدن او عكرن ايا جيره وها اد كحد شي او دن ما دام اي جيران برنامج كدن بنا ان كو سو قادن دون وحياه وكاله او بدن او دايرت كدحسون وا ما هي حلكا يا سيده لوغه بخي كرو xaaladani cakiran adigoo ku jaangoynaya isbeddelka siyaasadeed ee geeska Afrika ka urtay en waxa weeye gobolkan awdal wuxuu ku yeelan meel aad iyo aad u ajiiba oo wuligoodna de taariikhiye ila iyo Central Africa ayaa laga baacsan jiray maanta waa darartaa waxa jira oo dad uu laga furay dikad oo ila iyo maqal lagu xiraayo tigreeya in Djibouti waa darartaa dikad laga sameeyay ee wadaagta dadka berbereen la sameeyay Soomaalida dadka ka warmay wada aragtaa in waxa kala hoo dadku ay noogeyn ama dad badan ma deeyaan tan baa ogleys dad badan ma oga in muxuu ahaa Ethiopia ay muxuu ahaa ila Addisaba ila iyo gobolada farabadan leeyso u badan intan tareenku maro ee Djibouti ila iyo Addisaba ila intu gaareba xiriirii soo dhan laga sameeyay muxuu wax leeyahay industrial parks oo duweena badan ee maalgashi ku sameeystay oo dhaqaale baaxad leh halkaa ka soo socdo hadhowna noqonaysa meelaha ugu waaweyn oo xitaa sida China maanta wax looga soo iibsado kale adduunka wax ka soo iibsan doona ay noqonayso marka iyo adigoo taa arkaya gobolkii awdalna ahmiyadii uu geeska ku leeyahay aad arkaya waxa weeyaan gobolkan awdal si aanu u baabiin in dadku runta lagama gabado gobolkan awdal cidna laga bari min maayo waa inuu noqdaa gobol isagu ismaamula oo Soomaalina ka tirsan in dowladda Soomaaliyana laga aqbali maayo waxaadii gorowaan xaqareyna oo moogtahay inoo waxaadii gorale kulli mowduuc maalin kale ka doona laysa dowladda Soomaaliyadna moogtahay sidan dadkan awdal ay ula dhaqmayso waa dem yani dem uu ka garaysa tan waxa kale doona laysa waxan leeyahay in gobolkan awdal waa inuu noqdo gobol ismaamula waa inuu noqdo waxa airport kan booranay ee Muhammadan ku waa inuu dhismaa si ay ula muhaawila baa ministry de Muqdisho kismaayo Addis Ababa Djibouti meel walba Yemen adduunka dhan ula baa xisro gobolkan awdal waa inuu dariiq yahay si uu geesko dhan ugu xidmo qaarada Afrika oo dhan baa isku wada xidmaysa oo dariiq laga wada sameynaya oo meel walba la isku wada xidhaya laysa hadii adiga aad noqoto qof muhaam qof kale madidin waa وقف كله وحكت سوايا وقف كله سامي كسي باي أو آية هاجي أجانت كذا كده قف كله قف كله سهل دو سكار دينا مون هابلو كيتي كبري هلا بود استو استعاق بود است بري هلا نور شوطة نوكارة ونكو بابي ما كانوا عندنا هلا ده قال لنا ملي لأن سو حوالي تذكر كسو دولا إذا كاي منا يو اللي بس يبه هرجيسي كاي منا يو ملا رعي كسو دولا وحن له هو دول كنا جوجا خيرات سو ما لكم في ربي لا ذهاي إن هو هاي إن جيس يافر كوردا بس هو فرمايا walaaltinimo cid waliba walaalo waxay ku dhaantaa taa wiilwaal bahrooyi iyo wadamo yahay marka waxaan leeyahay anigu dadka awdalka ayaa awdalna waxa soo jiray waxaan leeyahay cidna ka heebay sirnina gobolka awdal waa inuu noqdaa gobol xora oo Soomaalo dhan iyo adduun oo dhan haduu doono isugu yimaado ka baayay camisiro meeshu doono wax ka soo dejiyo laysa waa inuu noqdaa dad gobol dadkan heer awdal gacantiisa ku hayaan oo gacantiisa ka bixin haddii kale wada baaysi aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane professor xamid oo cali maasheeye oo barnaamijka maanta aan ugu magacdarnay kacdoonka bustaha qoyan nagala qayb qaadanayay mudane aad iyo aad baa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaashayadaba aad baa kaga mahadcelinaa sida qiimaha leh ee barnaamijka nooga aqbashay aad baad u mahadsantahay daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee la socday barnaamijkeena aan ugu magacdarnay kacdoonka bustaha qoyan oo maanta aan xubintiisa labad ku soo qaadanaynay marsina uu noogu ahaa professor xamud oo cali maasheeye oo joogo
dalka Mareykanka inta ayaa ku soo afmeelinaya barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan ku soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo laga ilduufay oo bulshada ay gaar ahaan daayarta reer awdal ay sabar u hayn iyo ummadda Soomaaliyeedba barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno waa Airo TV oo idinle ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto barnaamijka waxaa isku dibradiga oo suxufa Brone intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayno dhammaan halgamayaasha golaha ku jira sida maama sacdiya halgamaa cumar siyaad lango dhammaan ragga halkan ka arkay iyo haweenka qiimaha badan leba waxaan idinkaga tegaynaa iyo inta kale online ku soo jirtay iyo intaan xuseen iyo kuwa soo geli doonaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.